hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani xirsi cali xaaji xasan oo qoraal dheer ku soo qoray barta uu ku leeyahay facebook ayaa ka hadlay xaaladda nabadaynta ceelafweyn wareejinta xukuumaddu ku samaysay argeysa kalaab iyo arrinta baaq shacab oo ay dhallinyaro ku midaysan baraha bulshadu soo jeediyeen xukuumadda somalilan hogaamiya xirsi cali xaaji xasan waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay sidan ciid wanaagsan cibaadadii iyo camalkii wanaagsanaa allahaynaga aqbalo koronafayraska iyo cudurada xunxun allahaynaga nabadgeliyo qof kastow islaali oo ku dadaal in aad raacdo tilmaamaha caafimaad ee ay bixinayaan aqoon-yahanka iyo cidda u xilsaarani intii dhimatay allaha u naxariisto inta xanuunsanaysana allahha shaafiyo dhibaatada waxaa lagaga gudbaa iskuduubni iyo gacmaha oo la isqabsado guddiga covid n gacan buuxda ha la siiyo iyaguna waa inay deeqaha u qaybiyaan si xikmadaysan oo ku salaysan caabuqan iyo dhibaatadiisa nabadda macaan iyo qadhaad قيمة كاستوى إنا إنو كبح إنو إنسي سومالي لا نسي جيرتو وحام موغطين حكومة دو عيلا فوين كفاشي لانتاي إسلام أركان عاي بربوريل دادا لدي نبادية دي هالكا لقليي دولة دي شعبا وانا بوغي يا عبداد كرير سومالي نوردان كوتا لا مانا أحاين إيسي سعوتو أرين تاو تيل كارجيس كراب وارين مدنيا مانا أحاين لحسر دي يو وقت إيا داريغ حكومة دو عمر تايو حوم موغدا فعل تاريار قوسي سحنا ماها si kasta oo ay tahay waa inay ka wada hadlaan dhinacyada ay khusaysaa waa maalgeliyaha iyo xukuumadduye baaq shacab waxaan u fahmay dhallinyaro iyo aqoonyahan jecel inay wax toosiyaan balse si ujeeddo badan ah loo dhex qaaday oo dhadhankii looga xumeeyey waxaan leeyahay qarannimadu waa lama taabtaan somalilan afti shacab ayuunbaa wax lagaga beddeli karaa laakiin xaq dastuuriya ayay u leeyihiin in qarankii somalilan ee sagaal iyo labaatan jirsada ay saluug ka muujiyaan sidii loo soo hogaamiyey iyo sababta ummaddu himiladeedii u gaadhi weydey